بسم الله الرحمن الرحيم دولة كسون وذا الايرو تي في وانيغو انجنر مودي ايو صحفية بروني مانتو حانو قادة ليينا برنامج شهر لو بغري لكن آدو حيس بضن ساد اكتهين كودي جنوري وحالو قلنا واقعي مامول كارجيسا ايو دولة دي توبيا ايو حيسو قلن هشيس هشيس اس افغاردا ee qodobada ka hadlayno qodobkaas aan noogu horeeyo waxaan ka hadlaynaa heshiiskaas sida uu dhacay iyo falcelintii laga sameeyay adduunka dhan guud ahaan Faisal adoo ku soo dhawaanayo inoo soo koob koob falcelintii adduunka Soomaalida dhammaan wixii sidii loogu falceliyay bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan salaamayna daawadayaasheena allaah baad mahadsan tahay runtii horta war la qabay xiiso male waxaan idin istaagi doonaa heshiiskaasi runtii ku saleysnaa isafgaradka oo aan ahayn heshiis sharci laakiin uu muuqday jalis ku xor labada dhanba abi iyo muuse iyo sida caalamka uga falceliyay tan iyo maalintii arinta ay dhacday dunidu waxa ku dhacay jahwareer isbeddel siyaasadeed iyo aragti ayaa ka dhacay geeska afrika qaarada afrika runtii oo iyadu lafteeda aad arintan oo la fajacday iyo waxaan u eegi doonaa wadamada dunida ee arrimaha Soomaaliya ku foogan sida midowga Yurub oo kale runtii horta heshiiskaasi is afgarad marka dhinaca sharciga laga eego horena waa looga hadlay waa wax aan waxba ka jirin oo sharciga igaad iyo kan Afrika midowga Afrika iyo kan caalamka iyo kan Soomaalimaha iyo kan deed dunida ay ku kala nabad gasho intaba wuxuu ku yahay mid baal marsan laakiin Abiy Ahmed oo siyaasad ba'an ay ka haysto dhulkiisa ayaa runtii isaga jeedinaya dadkiisa waana wax aad u leeyahay mar walba oo kacdoonada Itoobiya kor u kacaan wuxuu ku soo jeediyaa dhinaca Soomaaliya balaha Muuse oo laftiisa dee aad ogtahay oo ceeboobay oo dharka laga dhigay ayaa arintan asaga u dhisa u muuqda inuu ku gabanayo laakiin waa dhumasho dhowr ka muuqdo hadaan ka bilaabo igad oo kale runtii igad waxa imika haya oo hoggaanka igad haya nin Itoobiyana hadalkiisu dhinac buu janjeeray oo dowladdiisa ayuu u xaglinayay laakiin sharciga igad uu ka soo horjeedaa qaabka uu hadlay midowga Afrika runtii iyagana si deeq fiican bay soo dhinac taageen dowladda Soomaaliya wadamada Yurub oo waliba maanta oo kale Holland iyo Talyaaniga si aad ah oo yacni runtii muhiim ah ayaa uga hadleen oo dowladda Itoobiya ayay wax u soo jeedeen canaan dowladda Maraykanka waa arrimo daawatay iyagu yacni si fiican bay uga hadleen waxyaabaha runtii cajiibka waxaa kaloo ka mid ah dadkii Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda ku noolaa dhalinyaradii iyo dadkii ku dhashay xataa qurbaha oo aad moodid in ay runtii codkooda mideeyeen dadkii Soomaaliyeed ee qabyaalada iyo gobolaysiga lagu dhex tuuray oo wixii iska ilaabay oo runtii arintan ee gobolka awdaliimka ka socota ay runtii hurdo la'aan ku riday intaa waxaa dheer mujtamaca Soomaaliyeed ee caasimadaha waaweyn ku nool mudaharaadii waaweyn oo salmi ayay degeen dowladda Soomaaliya way ka hadashay waxa kale oo aan aad rabayno u bogaadiyo xildhibaanada Soomaaliyeed ee dalka Kenya Faarax Macalin oo hoggaaminayo ayaa iyaguna waxay ka hadleen hadimooyinka iyo dhibaatooyinka ka iman kara xataa waxay xuseen inay Kenya saameyn doonto Soomaalida Kenya hadii arrinta badala la taabto meel uba taas looga hadlay xildhibaanada federaalka ka warran xildhibaanada federaalka Soomaaliya sidoo kale iyagu horan buu sheegay iyaga iyo dowladooda suuban gaar ahaan iyagoo isku xiran si ba'an ayay uga hadleen runtii laakiin kuwa reer awdalna sidoo kale weli waa haween u badnaayeen runtii aad iyo aad si u geesinimo leh ay uga hadleen marka haddaan isku soo duubo meesha caalamka hilmaam hadalka ku jirta waxaa jira laba dowladood oo aada muhiim ugu ah Soomaaliya oo runtii garab istaagay oo iskuuladii yirir ilaa ciidanka sida Turkiga iyo Masar ayaa ka waran Turkiga iyo Masar marka runtii laga eego Masar siyaasadda Masar ee ku foogan Itoobiya iyo iyaga waxa ka dhaxeeya waa mid weligeed soo jirtay Masar waxay u aragtaa siyaasadda Itoobiya inay tahay mid jaris ku xoraa markasta oo Itoobiya iyo Soomaaliya arintooda bilowdaan dowladda Masar waxay qayb ka tahay ama dhinaca jirtaa Soomaaliya waayo biyahan imika meeshan la isku haysta Maxamedow waa loo iman doonaa badacas waa marin adduunka muhiim u ah waana marin Masar aad muhiim uga waayo Masar marna webigii Niilka oo Itoobiya kasoo burqanayay ayay Itoobiya hor taagan tahay waanu imaaneynaa su'aalaha dambe aan ku dhameeyo marka Masar iyadu waxay u taagan tahay inay diyaar isoo dirto balaakiin badda Soomaaliya waana wax la filayo oo dee wadada ku soo jiro dowladda Turkiga oo dowlad weyn Soomaaliya wax badan ka caawisay
iyaduna maraakiibteeda weegaan in fuddi nagu soo hayo asbuucan waxa la filayaa in Soomaaliya ku soo xistaan waana mid dawladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ku boorinayaan in badda Soomaaliyeed imika loo igmado in ay ilaaliyaan maraakiibta Turkiga waana wadan muhiim ah oo ah dhinaca military iyo difaaca in faysal waxa kale oo muhiim ah in mararka ay dhacdo waxyaabaha Soomaalida mideeyo kale waxa jiray shirkad xawaalad ah oo isku dayday taageertay barnaamijkaas beenta taageertay waxa ku dhacay suuqeedu mar ku dhacay shirkada la yiraahdo World Remit ninka mas'uulka ka ah wuxuu taageeray barnaamijkii isla maalintii waxa loo soo bandhigay 100 qof oo Soomaali oo isticmaali jiray inay application-ka dilgareeyaan waxa kale oo jira aad maqashay oo caan ah inay shirkada Ethiopia laftigeedina hoos u dhacday okay aan ka soconno in barnaamijka subnaamijka muddo laga hadlayay in dhawaanahan waxa soo baxay markii uu Muuse ku soo noqday magaaladiisa ku soo noqday dadkiisa ku soo noqday waxa ka soo daba yeelay warar cusub oo ku hadlayo nin la yiraahdo in Ridwan kala hadlayo in la sii lugahay bal arinta ma fahmay arintaas waa arrin runtii iyada lafteeda beenaysay Muuse iyo kooxdiisa wixii ay shacabka ku akhriyeen ee riwaayadda iyo muhimadda ahayd Ridwan Hussein waa nin siyaasadda Itoobiya in badan ku soo jiray waana nin arrimaha amniga kala taliya Dr. Abi waxa uu ka hadlay in konton sano loo saxiixay ama la siiyay laysan konton sano ah laakiin wuxuu yiri anagu waxaan codsanay ama noo habooneyd 90 ilaa 100 sano haddana wuxuu yiri konton sano waa laba jiil ama laba fac oo iyada lafteeda aan baqaad bin noqon karaysa waxa kale oo ka hadlay taasi markay ay baahidooda tahay arinta waxa la weydiiyay aqoonsiga wuxuu yiri inaga waxaan doonaynaa markaan meesha degno oo na dhisanno oo na nidaamsano kadib inaan ka baaran degno inaan aqoonsano marka waa been baa la kala gatay bodo iyo waxa la yiri iyo bun ayaa la kala gatay marka Ridwan waa hukamid yahay dadka halista ku ah Soomaaliya 10 goor ayuu wax soo noqday magaalada Hargeysa oo daawateen Muuse ku soo dhaweynayo mar walba meesha uu degay yahay aqalka Morgan marka waa beenaha imika soo baxaya dawladda Itoobiya lidka ku noqonaysa ama jiritaankeeda aad iyo aad ku noqonaysa siyaasad xun inay u horseedo yaani qaabka wadanka Itoobiya hadda loo maamulayo ee fasalo waxa muuqata wararkii ugu dambeeyay ka soo baxay ee dawladda federaalka Itoobiya inuu timid isku dhac fara badan oo baraha wasiirada laba wasiir ayaa hadda la cadeeyay inay wadanka ka tageen ka baxsadeen ayagoo u arko inuu kaliya talis yahay ra'iisul wasaaraha dhibaato badan iyo gacmo dhiig la ku jir bal arrimaha ka war ee waa run Ethiopia dadku intooda badan ma socdaan Dr. Abi laftiisa ayaa qiray tiro ilaa 4-5 goor ah inuu dilka badbaaday in asaga la dilo oo hata waxa uu sheegay dad bush up la sameynayo oo la tababar la sameynayo inay isku dayeen inay dilaan Ethiopia marka la joogo maxamed waa loo kala duwan yahay aragtida hoggaanka nikile Dr. Abi ko wadan kasoo bilowno qoomiyadda ahmarada kale qoomiyadda ahmarada waxay taageereen Soomaaliya oo waxay ilaahay Soomaaliya ayaa ku saxsan aragtideed inaan la faragashanin badaheeda iyo aragtiyarinteeda waxayna ku tilmaamtay Abi inuu yahay nin dictator ah oo aan waxba maqal oo waliba maskaxiyan aan fiyoobin ay ku tilmaamin qoomiyadda oromo qayb ka mid ah waliba qaybta islaamka dadka aruusada la yiraahdo aad bay uga soo horjeedaan Abi iyo aragtiisa waayo Abi wuxuu riixayo waxa weeyaan waa nimanka angelicanka ama bendeeg la yiraahdo oo gaalada ah oo qoladii Muuse unsiga u shidaysay ee ugu duceynaysay meesha la yiraahdo Bishtu oo ay degan tahay kanisada ugu weyn ee angelicanka ay ku taalo markaanu eegna Tigreega laftooda waxay taageereen gobnimada Soomaaliya waxaas dhan waxay ku tusinayaan dawladda Itoobiya inay runtii ay lafteeda jar kala laado maamulka uu hoggaamiyo Abiy Ahmed sheegtay golaha wasiirada aad buu kala qaybsan yihiin waayo waxay u arkaan haddii Soomaaliya arteeda la faragashado Itoobiya inay soo faragashan doono waayo Itoobiya lafteeda hanjada isku haysa way dhalaashay waxay u nugushahay inay qoomiyado u kala fuqdo marka haddii sharci banaaneeyo in Soomaaliya la faragashado haddii Itoobiya ay sameeyso waxaa hubaala ahmarada iyo Tigreega iyo qoomiyadaha soo dhan iyaga qulooda dawladda Soomaaliya inay gacan haadin u sameyn doonto sidii dhacday waalidiinka la aqoonsado Soomaaliya ay saldhigya ka dhigtaan halka marka ay Itoobiya gabigeedo ku wiiqanto taasi dadka weynaa Itoobiyaanka Twitter space-ka social media ku jira waxay aad uga walaacsan yihiin in saldhigyo waaweyn ay ka heli doonaan mar dhow Soomaaliya haddii Itoobiya ka waantoobin
فرقلينت إن سومالي كويسو وليبا وحالاقة سيدة ونا ميلها أي رجينيان إلي إمادان قبل كاودة كميدة إن داود يالوحة نغلس عطان وآيرو تيبي وحانو كسي سيغينا قيبتي ودى بيسي وغميم سنيدنا وحي قيبتان آد وغميم سنتهي إنت هذا هالكا وقلين وحان ربائنا مترا صدو شركة كدع إمانة مقالد النيروبي سفارة لها يعني جامعات عربتها aya safaarada hoga maanta shir waxay u fariisteen magaalada Nairobi arimaha ku saabsan arimta ku saabsan arimta Soomaaliya ee halkaasii waxa laga soo saaray qodobo aad muhiim u ah oo lagu taageerayo dawladda Soomaaliya madama ay qayb ka tahay jaamacadda Carabta Maxamed Umar Rumaysanaysa wadanka kaliya ka magnaa waa Djibouti halka marka dawladda Djibouti oo shacabka Djibouti ma waxaan ka hadlayno dawladda Djibouti Ismaaciil Soomaaliye arinta inuu lug ku leeyahay maxyaabaha cadeyn ee waxa ka mid ah in maanta uu safiirki Nairobi u fadhiyay oo shirkay man labo ilaa hadda kama wanan hadal gabad falka Soomaaliya lagu sameeyay waayo igad buu ka tirsan yahay Djibouti midowga Afrika ka tirsan tahay dadka Soomaaliyeed way u loogeyna waa dad aad looga filay garab iyo gaashaan ilaa hadda way ka aamusan yahay marka Ismaaciil inuu lug ku leeyahay arrimahan waxyaabaha cadeynaya ka mid ah in aan meesha adoo si wado meesan looga Ismaaciil biisan looga arrimahan ay dhici doonaan Ismaaciil wuu ogyahay laakiin saahru sheen Ismaaciil waa nin dilala Ismaaciil talaabo kasta oo geeska Afrika ka dhacda gaar ahaan Soomaaliya iyo umada Soomaaliyeed in dhigooga la kala dilalo isaga qayb uu ka yahay in Soomaali burbursanato oo Kenada ay ku jirto qayb uu ka yahay Ethiopia iyo Sudan iyo Eritrea isku dhacaan qayb uu ka yahay marka Ismaaciil asagu mar walba waxa jira dad u adeega oo u khidmeeya asaga laakiin Soomaalida inta badan way ka dhargsan tahay waliba haddana xog loo sii fahmay cadawtinimada umada qow Maxamedo buug oo laga qoray waxa uu ku xusay Ismaaciil todobaad todobaadkii Soomaaliya iyo Itoobiya markay isdilayeen in Itoobiya la jiray ayuu buugisa ku xisay marka Ismaaciil waa nin noocaas waa nin Cabashiya waa nin mar walba u heeliya yani gabad falada bulshada Soomaali gaar ahaan bulshada Gudbuursi ee gobolka Awdal iyo dadka Soomaaliyeed kale ee gaar ahaan daarodko kale waa nin mar walba ka soo horjeeda aaminsana in dadkaasi la dhaafiyo dagaalka iyo deegaankooda marka Ismaaciil waa nin lid ku ah ama cudur ku ah gooniyo goosatadana waa ninka mar walba baritaara oo gooniyo goosatada inay sii jirto waa ninka dhaqaalaha siiyo qubka siiya Ismaaciil ninkii leeyahay Muuse ninka uu gogol xaaray isagoo qaawan inuu keeno magaalada Djibouti waa ninkaas weeyaan marka gooniyo goosatada iyo Ismaaciil labadaba waxay lid ku yihiin jiritaanka bulshada Soomaaliyeed okay intaanan u gudagalin su'aasheeda saddexaad waxaan rabaa bal in yar oo kooban inaan noo dulmarto meesha la ay Itoobiya sheeganayso waa la sii leedahay lug haya bal lug haya maabahan iyo sheekahan iyo qisahan bal in loo soo lug haya sifaa ugu sheegay waa adba ma soo tabaa su'aal muhiim lug haya horta runtii waa magaalo strategy ama strategy ku taal waxay leedahay dekad dabiici ah oo ilaahay sameeyay waxay leedahay xeeb aad u qurux badan waxay leedahay cimilo ka gudisan cimilada dhulka gobolka ama xeebaha waxa ku soo foole ama ku soo dareera durduro dowladka magaalada lug haya durduro biya oo gurin ayaa jira waxa jira dhul deegaankaasi dhan dhul beereed aad u fiican ayaa ka jira waa meel marka mar waliba aanan helin mudnaanti ay lahayd lug haya buulxar iyo saylac dadku inta badan labada magaalo garanayaan buulxar iyo saylac ayay u dhaxaysa waa magaalo marka juqraafi ahaan la eegana runtii meel qurux badan dhacda waa magaalo ahmiyad ay lahayd laga qaaday waa magaalo dadkeedu qayb ka mid ah waad maqashay deegaanada daldalan waad maqashay ma maqlin jirtaa deegaanada daldalan ee lixda deegaan ah lug haya hoostaga sababta loo daldalay waa in magaaladaasi runtii mudnaanteeda laga meesha laga qaado dadkeed maxamed waa la qaxiyay abaara ku dhacay duufaanti sagar ba ku dhacday maamulka deegaanka ka taliyo marna muunan helin xaq uu lahaa waa magaalo marka waxaan oran karaa hadii la dhiso wadada gasha hadii la dhiso waa magaalo runtii qoodi karaysa malaayiin dad ah qoodi karaysa marka waa magaalo horta noocaas ah waxa kale intaa u sii dheer sheegasho iyo ihaaneen ay ku hayaan maamulka Hargeysa iyo maamulka Djibouti deegaanka ay maamusho blog hayo ayaa waxa dhul deegaanka laga siiyay shacab laga soo raray Djibouti waxa laga siiyay dhul beereed ninkii yaa General Sekriye ee taliyaha ciidanka Djibouti ayaa dhul laga siiyay Maxamed Jaamac ninkii liyaada ee horjoogaha ciidamada koofiyada casta ee Ismaaciil Umar Geele ayaa dhul laga siiyay Maxamedow waa deegaan marka horeba aad isleedahay waxa loo xawilayay waxa maanta ka socda in lagu xiro marka waa meel dadka degan ay yihiin dad birlab oo dad adag deegaan beelaha bahasa la yiraahdo Bahabar Muuse oo kale
وبلا آدو أدا كرنتي أو جيسيالا أو دينا أيكو هيان دينا عنا بهاو بكر دينا عنا أبرين أيكو هيان بكا وديغان تاريخ بدن الله أو مركز لانكشي كين دولو أو مغالدة بولحار أو إذا تاريخ وين لأ يا دينا عكا بورها كو حيران وبورو ودا تاريخ أو دي بقرة دي يوغاسي دي قدبورسي دي جانا دي ديك جرين باكو حيران ومال مركز يعني لدونو يو إن تاريخ ديادان الانرغو bulshada deegaanka laga xawilo dad cusub la lagu beero habashina maanta hadii la keeno ama ay timaada sida ay filayaan wax dhacay anigu lama aha laakiin sida ay filayaan waa meel sameyn karta dad bulshada laftiis in laba loo kala qaado oo qolana dhinac lagu xiro dhinacna oo wal maadaama saddex loo kala qaybiye in maga shambaga bulshada loo kala qaybi doona hadii shakadan ay xumuudo waa gartay isla meesha lagu hayo waxa jira siyaasiin كاتلسن إن دولدا إن مامل كهرجيسا كان سوجيدا مالها العالم ذي إلا سي توبيا إن معيت هاي مركا عام سنواتا جود السياسي كشيء جوبر كأوضل وامسيه أي سبب أوعان لبا أريمات بارت أوعان هرين أوشنا محمد غير أوضل مال السياسي هل نن أو سياسي سياسي مركا لليه ونن دير جرد أو برشلا وهو درسة أو فيرة دير oo dadkii salaadta maqada maalmahay dhibaateysan yihiin markay farxad ku jiraan la qaybsada awdal mal siyaasi laakiin waxa leedahay nin shaqaale ah oo la idmada shaqaale idman oo madaxa uu raaliciya oo lagu shubto oo maalinta meel la aadayna la soo kaxaysto sidii gabadha gabadha yaryar lagu qorxisada meelaha madalaha ayaa oo kala loo adeegsadaa tusaale ahaan hadda muuse laba reer awdal oo siyaasiin sheeganaya ayaa decoration waha qorxiyayaal u ahaa oo waliba ka soo jeedo deegaankaasi ka soo jeeda Soomaad garan madaxweynaha ku xigeenka wadeegaankiisa wasiirada meesha jooga dhan inaga oo dhan wadeegaankeena Soomaad garan laakiin siyaasiga la tilmaami karo oo maanta la oran karo waa reer awdal ma jiro laakiin waa shaqaale waa dad qoomameeya mar alla markay wax dhacaan waa dad aanan xataa eeg siyaasiyiinta kale ee tusaalaha Hargeysa iyo Burca markay wax dhacaan xataa haday maamulka la dhacsan yihiin dadkooga way la damqadaan dadkooga waxay u sheegaan dibindaabyada dadkooga waxa weeyaan waxan bay u dusiyaan kuwani kuwani lafahoogana waxa la waraabeed laf guri taalan oo marroono lafiisan oo marroono kuwan lafahoogana oo marroono dadkoogana oo marroono gobolka iyo deegaankana oo marroono marka lama oran karo waa siyaasiin waa dad la carbiyeystay oo sidii baahinka la carbiyeystay oo halka lagu haysto maalin alaala maalinta dantii lahaa laga gaarana waa la tuuraa way dhacday intaasoo kuwa wasiirada sheegta hadda oo dibad galaha jiro oo meelaha meelo oo xanta aan laga qarsanin oo masaakiin noqday shalay markii ay maamulka gooni goosa u shaqeynayeen way cartamayeen reer awdal beele waan xirxirinaa waa idin dilaynaa SNM baan waxaa la idin barayaa halkankeeda waan idin baraynaa dhul beereedkii wajaale ayay inta yimaadeen bay beesha muuse ku wareejiyeen mar alaal markii waxa dhan dhameeyeenna waa la tuuray marka siyaasi meesha maxamed oo ma jiro waxa kaliya oo maanta aan u iman doona ee loo baahan yahay inuu kacaan waa shacab siyaasina male aqoonyahana ma jiro aqoontu waa min male awala maxamedow waa aqoon aan aragti lahayn waa aqoonta sida bursiga lagu sheego aragti malaha waa aqoon baahan oo jeebku ka fakarta iyo aagaanta wixii qofka caloosha isku ridan lahaa laakiin aqoontu waa tan maanta kale ciidamisa ee dadka u soo bandhigta haadimooyinka iyo shirqoolada u soo bandhigta aqoonyahana ma jiro siyaasina ma jiro وهذا waxaad leedahay Saylici ee Saajin Cali Xamud oo ragga ka soo jeeday gobolka ee ka tirsan maamulka intooda waxba kama oran een saddexdoodan ma ahan maxamed oo kuwa kala badan ba jira oo siyaasiyiin sheegta waxa jooga rag African Development Bank la soo shaqeeyay oo World Bank la soo shaqeeyay oo meelo badan oo dunida ka soo shaqeeyay lama sarsaraa ragga ajeebka ah ee la filayay ma tin wax bedelo Dr. Beyla kamid ah beelak safki buu galay walaal xaree safki buu galay yaani beele maanta wuxuu aanana aad ugu hanweynahay oo aan islaahayn markuu tago alleele miisaan buu meesha la tagi doonaa oo dadka mar hore dheeliyay ayuu dib soo celin doonaa dheeligi buu ku biiray Soomaad kara marka way badan yihiin gada bursi ha kala saarin maxamedow gabigood buu isku mid aqoon iyo karti iyo hufnaan iyo dadnimo intaba waa laga waxaad moodaa intaba in laga saafay waxay marka ku faraxsan yihiinba in dalkooga la iibiyo eeg nin ku faraxsan dalkiisa iyo dadkiisa in la iibiyo inuu qof kale iibiyo qof kale inuu iibiyo
isaga beertiisii maanta cid kale laga iibiyo dabadeedna isaga uu noqdo inalayaal waxay ku wada faraxsanyihiin inay muuse inalayaal u ahaadaan oo ay muuse la noolaadaan oo halkaasi muuse wixii dadkiisa lagu sameeyey iyo waxa lagu samayn doonaba ay isaga u daba fadhiyaan nolosha iyo ragalnimada iyo dadnimaduna sidaa ma aha qofka waxaa jira waxa ugu weyn oo u dhinta maxamedo waa shaqsiyadda qofka hadduu shaqsiyaddiisa uu iibiyo nolol male qof aan shaqsiyad lahaynna waxba ma difaaci karo marka dadkan dad shaqsiyad la maaha damiir male wax lagu ogyahay ma jirto keliya waxaan ognahay inay nool yihiin xasuusnow haddaad iminka xabaal dul tagto ood xabaal canaanato tira xabaal iyo qofka kugu jira waxaan rabaa inaad caawiso ma wax suurtagelaya dadkan waa dad dhintay waa dad dhintay qof dhintayna waxba lagama sugi karo waa gartay siyaasiyiinta ha kasoo tagno gobolka odol waxaa lagu tirayaa gobol dhinaca diinta aada ugu horeeyo dhinaca barashada aada ugu horeeyo saad sheegtay aaway dhalinyaradii aaway wadaadadii culimadii diinta aaway aaway dumarkii aaway magaaladii aaway gobolkii oo dhan gobolkii baa la iibinayaa aaway marka dadkoodii bal xaggee ku dambaysa sheekada horta taa haddaan u nimaano maxamedo waxa weeyaan mujtamaca ama shacabka gobolka awdal ku nool dhalinyarada iyo haweenka iyo culimada markaanu eegno dadkani waa dad aasan nin walba intaasaa soo jeeda soddon gu ayaa dibindaabyo iyo dhibaato iyo isku dir iyo in loo kala sheekeeyo iyo in gooni goosatada ay maalinna mid inta habeen usoo dhacdo hablahooga golato la argagaxgeliyo ayaa lagu sameynayay dadkan dad nool ma aha laftooda intaasaa soo wada jeeda xaqiiqdii kuwii ay aamineen ee inamadoodii ama adeeradood ama wii ahaana waa kuwa hadimooyinka u quulaya waa kuwa maalinta ay yimaadaan iyaga isku diraya maalinta ay maqan yihiinna ka shaqaynayo in reeoodo lasoo xirxiro waa kuwa barasaabyo midle mid guddoomiye degmale mid waliba waxa uu ka shaqeeya dibidaabyada shacabka marka haweenku way hadleen haweenku sideedoo gadabursi waa haween runtii waa marwooyin waa dad aada u dhowrsoon oo afgaaban laakiin haweenku waxa weeya waxay ku ledaan oo ku tiirsanaadaan waa raggooga hadduusan rag jirin dee haweenki waxa weeyaan dee dhaleed baa laga helayaa dhalinyarada maxamedo waa dhowr nooc dhalinyaradan rabaa inaan si fiican ooga hadlay inta nooc ay yihiin dhalinyarada waa dhowr nooc dhalinyarada gobolka awdal gobolka awdal qolo waxay doonayaan halganka iyo dantooda in laga laaluusho halganka marka laga soo qaado waxay doonayaan in dhaqaalo lagu siiyo sidaafkaha dhaqaalo haddaan laysiin halgan ma gelayo haddaanan lacag laysiin danteeda lakama talinayo haddaanan dhaqaalo laysiin gooni gusaaskama dhicinayo qolowa noocaas qolo waxa weeye waxay aaminsan yihiin inuu mahdiga imaanayo markuu mahdiga yimaado in meeshaasi ay isbeddel ka dhici doono qolada mahdiga aaminsan waa kuwa ku odhanaya ugaas cabdirashiid ugaas rooble muuntuqori soo qaato oo naxoreeyo waa nin dhalinyaro oo 20 jira oo 30 jira oo 40 jira oo ugaas cabdirashiid ka sugay intuu u yimaado inuu xoreeyo qolona waa qolada qolo kale waxaa jirta ka dhex shaqaysata dareenka bulshada awdal oo marna iska dhigay inay awdal state yihiin oo la jiraan oo u garab lalaadiyaan mirido kadibna waa sida dabeel xagaynta xag kale u wareegaan gooniyo goosatadii bay la socdaan social media aan ku aragnaa twitter spaceka tiktoka meel walbay joogaan maalinna waa out state maalinna waa gooniyo goosatada wax loogu yeero soomaalilan dhalinyarada marka saddexdaasi marka aad aragto oo weliba mujtamac badana maxamedow waxaad ogaanaysaa dadkani heerka la gaarsiiyey waxaanoo dhanna waa wax lagu beeray qolo afraad baa jirta oo kooban oo jecel inay wax noqdaan qoladaasina waxaa dabray oo seeto u xiray saddexdaas aan ka sheekeynayo ayaa ku meegaaran oo basaasa oo meesha istaagan soo sheega oo hadalkooga beyniya oo yidhaahda hebel markuu yidhaahdo waxaan rabaa inaas xoreeyo hebel waa beyntii annagaa naqaano anaa galasmid la ahaa anaa gurigiisa aqaano beyninaya marka horta dhalinyaraduna waa nooca laakiin dhalinyaradu mar walba waxaa la falaadhi liglasho kaaga ma hadho cidda keliya ee maanta ka dhiidhiyi karaysa dhulkan iyo duulaanka dhulka lagu soo qaaday waa dhalinyarada iyaguna si goonia marka ugu dambeysa ula hadli doonaa waa gartay waxaanu kusii shaqaynaa qaybtii ugu dambeysay su-aasha waxaa jirto halgan oo ay wadaan maamulka awdal state movement xilligaana ay kusoo beegantay arrimahan iyo waxaan miyaysan ahayn xilligii reew awdal ku daba feeri lahaayeen awdal movement inay ku daba feeri lahaayeen oo halkaa laga taabaqaadi lahaa gooni oo goosad loo wareegi lahaa maamulka iyo gacan ku haynta gobolka awdal walaarintaa ka war way tahay maxamedo waa su-aal aada u qiimo badan waxaa la yidhaahdaa hargebi baa la yidhi hargeed baa hargeed hargebi baa qashay mar walba oo bulshada gadabursi ama awdal state ama cid walba
أي دوني إن أيه وحقبتان وحاكسو الدوميو مرن حبابين إيو اسمروا هرقيسة لغسوا أبابولي أولو صول أحمر إيدادك قدو برسي رقون نيكي لها الدبادة حيا لنا مكاعدو مالين ألالا مالين تاليسي هذا مانتو أقوبان أكسن تاي لأن يارادي هلقك كجرتي ودياشي كجري dadkii dhaqdhaqaaliyahan ka aha intaba wala soo dhaxmaraya iyagoo oo wax loo kala sheegayo outer state marka la hadlay maxamed oo dadku ay fahmaan outer state waxa weey waa gadabursi qofka gadabursiga ah waa inuu leeyahay sumad haddana sumad lahayn wax noqonaysa xoolo baali ah oo ninki doono mooro gasto outer state maanta markii inay dadku ay ku fahay ku daba faylaan waa wax jiritaanka iyo dadnimada rag gadabursi u roon macnuhu ma ahan qofka hoggaanka haya maaha muhiimadda maxamedow waxa muhiimaddu tahay inuu jiro midow iyo sumad aad adigu leedahay oo magacaaga ku xaqan hadii marka ay dhacdo maanta in arintan la isku wada loo wada istaago oo dhalinyarada iyo haweenka iyo awqaasha iyo cid waliba ay wax uga taageersadaan macnuhu in qofkana hoggaaminay anaga dooran karna mid kale hoggaamiyaha bulshada kasoo dhexbaxa awdal gudaheeda ee maanta inuu hoggaamiye kasoo dhacay maxamedow waayo dadka marka dulmiga lagu badiyo ee dhibaatada laga badiyo ee xarig iyo cagjugleynta laga badso iyagaa dhala hoggaamiyaha gudaha weli waxaan ka laanahay qof dhiidiyaan laanahay weli qof gudaha ka dhex dhiidiya oo la yidhaahdo intuu istaantiisa iyo calankiisa qaato anaa ummadda hoggaaminayo kaasaan annaga u naqaanaa hoggaamiye oon dabagalaynaa marka way haboon tahay waayo gobol walba maxamedow gobol walba maanta waxa looga giigayo looga cararayo oo bulshada caalamka ay uga carareen waxa weeye dad nool baa jooga oo dhiidinaya oo dagaalamaya laakiin awdal waxaad moodaa hilib daleed yaa la noqday hilib daleed yaa marka waxaa ka dhigay waa dadkiisa cid kale laguma eedeenay gooniyo goosatada inay awdal ilaa maalinka maanta canshuur ka qaadato ninkii dhulkiisa la gadaya ayaa canshuur maxamed oo bixinaya 120 milyan ayuu sanadka bixiyaa ma garatay canshuurtooda maanta reer awdal annaga intaasoo goora waxaan goora canshuur ha bixinina waayo canshuurta waxay siiyaan waa muuse iyo kooxdiisa somalilan wax leeyahda ma jirto gobol kale ayay awdal quudisaa waana waxyaabaha dhibaatada ah ee aan weli u caalanahay inay fahmaan shacabka awdal oo canshuurtoodii iyaga lagu dilayo askariga dilaya lacagta la siiyo canshuurta awdal weeyaan soomaad garan shacabka marka waa inay fahmaan ninkan dilaya muusan dileen hadduusan isaga jeebkiisa lacag ka bixin eegata ardayga jaamacadda dhigta ama iskuulka dhigta canshuur baa laga qaadaa lacagta viga ee la siiyo canshuurta weeyaan canshuurta yacni hargeysa maanta lala tago ilaa ayaa albaabada iyo hooyada tumaadada la fadhida canshuurta laga qaadaya ayaa dadkooga lagu dilayaa shacabka marka waa in ay taa fahmaan haddii canshuurtooda gacanta ku haystaan ilaashadaan iyagaa isku filan nidaamka canshuur qaadistana way yaqaanaan dad u laylana la tababarana way joogaan kuwaasaa maanta hoggaan u noqonayo marka dhalinyarada awdal anigu waxaan leeyahay saddexda nooc ee kasoo hadlay isbeddel haddayna la iman iyagaa waxay cadow ku noqon doonaan dadkooga iyagaa waxay ka xumaan doonaan dadka la filaya ee etoobiya iyo ka imanaya iyo dabeylaha soo socda waxaa ka xumaan doono dhalinyaradaasi lagu tababaray inay dadkooga hadimeeyaan iyo nimanka gooniyo goosatada la shaqeeya ee hargeysa fadhiya okay ugu dambeyn sheegashada la sheegtay meelo ka mid a gobolka awdal waxaa u heelan adduunkao dhan soomaaliya oo dhan ciidanka soomaalida dhalinyarada soomaalida soomaaliya oo dhan rag iyo dumar ayaa u helan in ugu dambeyn maxaa ku dhiirin lahayd dadka degan aamusan la hadda ka hadlaysay ee gobolka awdal barnaamijkan inay ka faa'idaystaan inay gobolkooda gacankuhontiisa la wareegaan inay ku dabafeelaan maamulka waa ta ugu dambeyso maxaa tale iyo tusaale u sheegaysaa barnaamijkan anagoo kaga faa'idaysanayna waa su-aal iyadana mudan in dadka arrintaas lagala hadlo maxamedow aniga waa diidi kartaa qofka aniga way diidi karaa laakiin danta inaga dhexayso qofka ma diidi karo runta qofka ma diidi karo soomaalida meelay joogtaba dhalinyarada iyo haweenkooda iyo waxgaradkooda iyo ciidamada waxay taageeraan qadiyadda real estate way ku mahadsan yihiin aad baan ugu hambalyeynana dowladda soomaaliya golayaasha soomaalida qiimaha badan leh qurbaha ku nool dadkeena reer NFD soomaali galbeed jigjiga laga taageerayay hargeysa burca laga taageerayay in qadiyadani ay tahay qadiyad soomaaliyeed oo dhaba dadkaasoo dhanba waxaan u haynaa abaal baan u haynaa dadka marka awdal ku dhaqan waxaan u sheegayaa fursad sida daad fursad wada ayaana soo hormaray shalay markii arrintii goojacadda ay dhacday ee la qaawiyey muuse iyo kooxdiisa fursad weyn bay ahayd ee ay shacabka reer awdal inay ka faa'idaystaan maanta tanna waa fursad kale maxamedow waxaa soo socdo fursadda haddii aad ka faa'idaysan weyd in adigu ku disho
way fursad waa midil laba af leh marna hada wax ku goosta marna hada ku goosmeeyo iyada ku guuneysa shacabka awdo marka anigu waxaan uga digayaa laba arimood koow war ninka aaminsan Soomaaliland waxa lagu yiraahdo gooniyo goosatada wuxuu cadaw ku yahay jiritaankiisa waayo gooniyo goosatada waa cudur waa kansar waxa weeye waa tii waxa lagu guray sheegay uu yiri kansarka Soomaali ku jira waa inaga gooniyo goosatada waa kansar waa cudur ninkasta oo aaminsan wuxuu ka xun yahay adoo gaas u kaxiya waayo ninka muuse hoos fadhiya maamulka suubeya ama maamulka iskaanta maxamed wuxuu lid ku yahay jiritaanka umada gada bursi taasi waa mid talabaad dhalinyarada iyo shacabku ha iska daayaan inay sugaan maadi inuu yimaado waayo ninka dhulkiisa iyo baradiisa iyo beertiisa la gadayo inuu sugo in meel kale looga yimaado waa nin khaldan marka dhalinyarada waxa leeyahay war shacabka Soomaalidu way taageersan yahay adduunyaduna toosin ilaa u galgasho tolno way ka yaa adduunyada marka wax qabsato oo maanta la arko adoo luqayadaadii ku tababaranayo oo ilaashanayo adduunku inuu baa ku soo gurmanaya ummada islaamka oo dhan baa diyaar u ah inay dadka Soomaaliyeed caawiyaan dhulkan gobolka awdal waa gobol waa dhul Soomaaliyeed qofka soo Soomaaliya mas'uuliyad baa ka saaran adiga laakiin mas'uuliyadda gaar ah kaasi saaran inaad ilaashato tahay waayo waa dhalkii awoogeen awowyaasheen xeebahan waa taariikhda gudub bursi xeebaha dii la waayay magac gudub bursina ma jirayo runtii marka laga hadlo iyo magac Soomaaliyeed wax jiray ma jirto meesha yar ee Saylac ayaa hal mar rabaa inuu ku soo gunaanado Saylac waa meesha taariikhda islaamka masaajidka ugu horeeya Afrika laga dhiso meesha laga dhisay weeyaan islaamka waxa ay uga dhigan tahay magaalada afraad ee barakeysan labada labada xaram iyo qudus un baa ka horeeya caalamka oo dhan uu og yahay meel walba waa lagu yaa taariikhdaas in la beddelaa doonaya hadii magaalada Saylac taariikhdeeda la rogo oo badaas la qabsadana maxamed ow taariikhda islaamkana way barbaysa tan Soomaalina way barbaysa tan gudub bursi way barbaysa waayo gudub bursi wuxuu degan yahay kadinka islaamka laga soo galo Soomaaliyo dhan asaga u qaybinayay taariikhdaasi iyo maxalliyada ilbaxnimada islaamka intaaba meesha way ka baxaysa culimada gobolka awdal ee aamusan ee afka xidhay iyagana waxaan u sheegay inay xaq ka hadlaan ma aha inay aamusnaadaan waayo culimadu waligeed ba awdal dagaaladii ka dhacay dhulkaasi ee 700 sano socday culimada hoggaaminaysay culimada kaalintooda way maqan tahay culimadana waxaan leenahay waa inay u istaagaan xaq iyo xuquuqda waa gartay in Saylac aan ku sii daro in according professor qasim wuxuu yiri masjid ku yaal Saylac waa masjid ku horeeyba waa sax dad badan baa qaba sidaas waa sax in daawadayaal waxa ku soo gunaanadeena barnaamijkeena maanta aan kaga hadlayna falcelintii in maalmahan barnaamijkii maalmahan soo gudbay lagu sheeginayay xeebaha in Soomaaliya in ree awdal waa jaalis waa macnaha ree awdal waxa loo sheegay hudada laga keliyay ree awdal waxa la siiyay jaalis ugu dambeeyay dhulkan la sheeganaya maaha in la qaadanayo maaha laakiin ayaga loo degaya haddaan arrintan laga falcelin oo loo kicin oo aanan dee gobolka uusan midoobin oo aan lagu daba feelin awdal state lagu daba feelin maamulka maamul gooni loo samaysan ayadoo u eegan yihiin Soomaaliya oo dhan waa markii ugu dambeysay arrintan waa arrin laga faa'iideysto maxaa ugu dambeyn dhigileed arrintan walaalayaal dii horta hadal waan dhameynay laakiin waxa la dhagal laab u dalaliyo kuwa layn u dalalo dadka inta DDA ee garashada iyo garaad kale waa fursad ugu dambeysa aniga aaminsana ha ka faa'iideystaan ma muhiimna ma aha in qofka ku hoggaaminay uu hebel iyo inay hebel iyo reer hebel yahay waxa muhiim inaad leedahay wax meel lagu soo hagaago Soomaaliya oo dhan waxay aaminsan tahay awdal state inay tahay meeshaas waxa ka jira oo kaliya dawladda Soomaaliyeena hadda waxa weeyaan codsiyada hor yaalla oo la filayo inay ansixiso waxa weeye in maamul uu aqoonsato awdal state maamulkaasi aqoonsigiisana iyo in la taabageliyana inagu maxamed mas'uul iniga saaran dhalinyarada reer awdal iyo umada gudub bursi inay u istaagaan wuxuu ay ka baxaan hoohada iyo malaahooga gooniyo goosatada hargeysa fadhida ay ka baxaan waxay sheeganayaan waa gartay intaas oo kusoo gulaanudeyna ugu dambeyntii Soomaaliya marka la yiraahdo meesha ugu muhiimsan Soomaaliya marka la yiraahdo meesha ugu muhiimsan waa meesha Saylac ku taalo macnaha taana dadku ogaadaan waa in la isugu yimaado gobolka awdal gudihiisa oo maamulka la taageero in daawadayaal intaas oo kusoo gulaanudeyna waa anigoo Injineer Muuda Faisal Abrone intaan ka kulmeyno barnaamij mid kale oo la mid ah wabillaahi tawfiiq.